saakaasoo iska fiican buu gurigiisa ka kalahay. Badduu aaday markii 8 saac ahayd ama 2 habsidii loo yaqaano markay ahayd buu yimid. Hadduu yimid aniga oo balbala weyn meel la dhaho fadhiyabuu i hormaray. Hadduu i hormaray mustaqiiqaasagoo dhammeen baa qeelada igu soo yeertay. Haddaan tegay gurigii buushka ay deganaayeen aan tegay, waxaan u tegay islaantii oo gacan ayada xanuunayso ooyayso iyo ilmo afka dhiig kama tagaya iyo sankaba ka wada oo koomo ku jiraan u tegay. Haddaan aan arkay xaaladda say tahay, wiilkii waxaan u soo qabannay xaafadda kaamka akacay, waxaan u soo qabannay dhikilo, waa soo saarnay dhakhtarka qaybta emergentahan keenay. Ninkiina waxaan qaybta booliska saldhigga Nuursalaad baan oogu yeeray, Saciidhiif baan oogu yeeray, waa la qabtay, ninkiina waa la xiray. Hadda ninka waa aragtaan wiilka dhakhtarku yaalaa. Raajisa waa la saaray, waxaa u dhiman iskaan. Iskaankana waxaa lacag reerkan ma haystaan iyo waxay isku daaweeyaan ma haystaan. Wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska Shamis ku-xigeenka noo timid way aragtay. Marka islaankaasna hadda u dhexgallo waxaa lii inuu maskaxda dhiigku ku furmaa laga yaabaa iskaan ha la saaro. Dee gabdhaha u malaynaya badda inuu wiilku kula shaqaynaya hadda ordaya, gabdhahaasaa iskaanka lacagtoodii keenay. Hadeerse haddaan rabnaa inaan soo saarno saacad aan kula hadlayaan baxaynaan rabnaa inaan soo saarno. Waxaad sheegtay ninku inuu ka shaqaysanayay oo noloshiisa ay ku xineed badda, bal waxaad nagu warantaa maadaama aad daris la ahayd xaafaddan aad gudoomisad ahayd, ma wax xaaladda ficilkan uu hadda sameeyey iyo dhibaatada qoyskiisa u geystay, ma nin wuxuu ahaa dhibaatadaas hore sidoo kale caruurta u dhibi jiray u garaaci jiray, mise wax hadda yimid bay kula tahay, maxay tahay sababta? Walaalow, horta waxa weeye dadka marka horta xaaladan wax la-aanta iska dhacayso, wax duruufta ku adag oo wax kasta way iska dhici kartaa. Laakiin ninkan hadda ka hor gabadh buu saa u dilay, uu yar uu dhalay buu dilay. Hadduu dilayna gabadha ayadana saa camal baan aan gabadhii arkay oo anigii waa u daaweeyay, reerkiina waa isla maslaxaynayo. Reer hadda degan oo dhaqan oo meel fadhiya ay ahaayeen, wixii ilaahay u soo dhiiba 30 kun u heliya, 100 kun u heliya, 60 kun u heliya, kalluunkiisa isagoo bacdiisa ku wata oo madaxyadiisi iyo wixiisa bacdiisa ku wata buu u imaan jiray. Markii 6 tahay ama 2 tahayba reerkiisu imaan jiray, wax dhib ahna hadda kuma arkaynin. Marka sidaasuuna saaka u kalahay, duhurka markuu yimidna wiilka hadduu ku soo ordo aabahay dhihin iyo halkaa giirka oo badeelkii kaga dhuftay afka mooto u dhacay. Ani markaa goob joog mahan, waase hooyada iyo dadkii la joogay igu sheekeeyaan. Laakiin ilmaha oo waxaan u imid matagaya hor iyo gadaisanka iyo afka badii ku wada baan arkay. Anna waxaan u yeeray booliska waa la xiray, ilmahan si caawin loogu sameyn lahaa. Marka xaaladda degdega daagantaa ilmahan si rooska si naftiisa loo badbaadinaya dhakhtarka oo la soo cararay, dhakhtarkaana haddeer ku haynaa. Dee waad garanaysaa wax ku dhacay, wallaahi ma garanaya xagga maskaxaan inuu wax soo cunay iyo in dee waad aragtaa ninka baddac weeye, kalluunkaasu jarjaraa, madaxyadiisa u soo gurayaa, wixii laashna ma laha, xooggiisu ku xamaashaa oo laashka ku raacaa. Shaqadana baddaa ma ogin, shaqo kale ma yaqaano. Oo habeen hore wuxuu lahaa badda haddii la isku diido annaga shaqo kale ma naqaano, baddaasaan ka xamaalanaa. Waana dadka koonfur ka yimid oo Kismaayo xaggaasay ka yimaadeen. Marka gabadhana waxay ayadana ka timid kililka 5aad, waxay degan yihiin bahalka, bay degan yihiin qabdaari, iyay degan yihiin Goday, bay gabadhan Goday bay hadda reerkooda degan yahay. Marka xaaladda wallaahi waa u joodaa saan hadda aad u aragtaan u arkaa wiilkan. Maxaad markaa ka codsanaysaa oo maadaama xaafadda degantay qoyska iyo dadka, maxaad fariin diraysaa? Waxaan fariin dirayaa oon ka codsanayaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso kulli dhammaan wadaaddo waxgarad ilaa hay-adaha inay qoyska arkaan, inay dar ilaahay ugu kacaan. Maantana waa arkay ilaa galabta dadka nerfish ka shaqeeya, gabdhaha aan arag weligay allahay baa dar ilaahay u ordaya, ayagaana haddeer isku xil saaray. Waxaana ka codsanaya bal reerka inay arkaan ninkana in xagga maskaxaan hayso iyo wax ka qabi, in wax kala soo waxay, in haddee shaqo la-aanta ay tahay mukola wax unbaa jira. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland inay aragto xaaladda, haddii ninka isaga uu sawaaleen
wax kalena uu saqabin ilmaha yarka shan jirka ah in tilaabo sharci laga qaado. Baan ka codsanayaa dowladda Puntland, waana nookow. Hadday nagu cusub tahay ilmo aabihii dilaya waa nookow. Awaro wuxuu ahaa ilmo dharbaa waa celinaya wareeg banka maalinka hore gabadha waan warsaday maxaa gabadha u dishaan yidhi wuxuu yidhi gabadhaya hadday yar tahay inay wareegto waan diidanoo wareeggaan ka celinaya. Marka wacdigelin baan siino waan la hadalo reerka waa heshiisiino caadi bay ahaayeen. Marka hadda ii kow tahay ilmo saa loo dilo saqiir oo shan jir ah ilaa alaan saa ku shaqo tagay guriga imaadeena wiilka yarka iska ciyaaray ku bilaabay. Bal waxaad nooga warantaa waxaad tiri saaka ayuu guriga ka shaqo tagay xaggee buu shaqo tagay maxay shaqadiisu ahayd marka horeeto? Baduu ka shaqeeya ma laash buu waday ma kuwan kalluunka jarjaruwa muxuu ahaa shaqadiisu? Saxiimad buu ka shaqeeya. Waa garad saaka marka markii uu idin ka tagay xaaladdu sidee ahayd? Asagoo waxa iska xanuunsan buu tagay. Waa gartay bal waxaad nooga warantaa sidee u dhaceen markii uu maanta guriga ku soo laabtay saacaddee buu guriga yimid maxaa dhacay bal dadka u faafaa? Wiilkii iska ciyaarayn buu ku bilaabay intuu aabbe yiri ka hortagay. Waa gartay yuu ku bilaabay badal buu markii dhulka af ku geliyay. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna anna waan ka qabtay isku keemara dad baan u dhawaaqday cunugiyo ma tagay yuu yiraahdana sabaradan gelinayaa markaan ka qabtay baana gacanta ugu dhuftay. Waa tahay marka hadda cunuga xaaladdu see tahay bal ka war cunuga sankii afku dhigkooda xaaladdu isku cuntaa cunuga. Marka badiilka ma madaxu kaga dhuftay mise jirka intiisa ka lantay? Dhuftay giirka kaga dhuftay dhulka hadana afka u geliya. Caruurtii kale intee caruur aad u haysaa oo intee caruur aad u dhishay? Kan ugu weyn tuu jira? 8 jir. Kan ugu yarna? 8 bilood. Cunuga hadda uu badiilka ku dhuftay intee daadiisu tahay? 5 sano. Bal waxaad iga warantaa noloshiinu sidee hadda tahay maalmahan waa xirnayd meeshuu ka shaqaysan jiray ma sidee noloshiinu tahay? Wax la-aan baa iska jirto badiina lagama shaqaynaya layiro asagana muxuu yidhi badihii lagama shaqaynayo meelaygan iska joogayaa.